وحماته مقالده بربر يا حرونته قبل كساحل سير رسمي حرق الله جتري مد بعد عصبة لقوم قعابضة يحبريتي ساتر تاسو كم من غندو تمد بعدها كوي على مقالده بربرة تابعي دون تنا بورر كنوعية ده كل دواني يستيكر هذا يوح كستولة دابعه مناسبة دونو كرد عضي حارون تردحده دا ايا وحا كسو غيب غلي حوغيا فوليت دولو دوغوسي دقمة دا بربرا سوهاي محمد علي يماير كوحيغين كا دقمة دا بربرا نور عبدي چامع وعاكلو مناسبة دان كسو غيب غلي يسو دوويا ليا غار كمي دا بلشا دا كود غان مغالة دا بربرا وغورين بحادي كتر كاس ايا وحا كهالي سوهاي محمد علي حوغيا فوليت دولو دوغوسي سوغو سو دوويا مدبعاد دان عصوبي لغو سو كردي مغالة دا بربرا waxay u adeegi doontaa ama ay dabooli doontaa baahiyihii daabacadeed ee kala duwanaa ee bulshadu u qabtay baahida u qabtay waxaan rajaynayaa oo aan ka filayaa in ay jabin doonaan oo qiimo jaban ay ugu daabici doonaan bulshada geesta kale isnaalkaas waxa ka hadlay Nuur Cabdi Jaamac maayir ku xigeenka degmada Berbera isagoo isla sheegay inuu ku faraxsan yahay in degmada Berbera ay noqoto mid ay ku soo biiraan maalinba maalinta ka dambeysa karo kac balaaran ku yimaado ganacsigeeda madbacada dayaxna si gaar ah u soo dhaweeyay jad waan soo dhaweeyneyna waan ku faraxsanahay ilaa waxaan uga baryeynaa inuu wakiilaha iyo dadka kale geesta kale iyaguna halkaas waxa hadalka iska daba qaatay isduwaashii munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshadii munaasabadaasi ka soo qayb gashay waxaanan ka mid noqon doonaa shirkadaha xiriirka weyn la sameeyay hadii Allah awood la ka dhigo waana ku faraxsanahay inay gobolka ku soo biiraan kuna soo kordhiyaan waxyaabo fara badan oo bilic leh runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyeynaa waxa leenahay soo dhawaada oo salaad dayaxad ee ku soo kordhisay gobolka shaqaalaha haday shaqaal abuur tahay iyo haday farsamadan daabacada tahayba waxaad moodaa kulli aad iyo aad wax loogu baahnaa inay tahay waxa kaliya aan leenahay wax weeye welcome marka dhammaan bulshooyinka reer Berbera waxaan farayaa inay si wanaagsan u soo dhaweeyaan shirkadan cusub oo runtii anagu aanu tijaabinay productionkeeda iyo quality-geeda aanu tijaabinay oo runtii ah production tayo leh soo saarta xagga daabacitaanka waliba gaar ahaan marka la daabacayo bugaagta research-ka ardaydu ay diyaarinayaan ardaydu waxay tagi jireen Hargeysa tagi jireen waxay maanta laakiin ardaydeenu ay ka helayaan degmada Berbera dayax jad oo runtii u diyaarinaysa bugaagtii oo kalar leh waxaanay ka raysanayaan transportation fara badan oo ay u geli lahaayeen Hargeysa waan soo dhaweynaynaa shirkadan daabacada casriga ah ee dayax jad annagoo ah ciyaartoyda gobolka iyo dhammaan dhalinyarada gobolkaba leenaya milkiilaha dayax jad oo runtii deegaan Berbera ama magaalada Berbera ku soo dhaweeyay ku soo kordhiyay adeeg aad iyo aad loogu baahnaa ka hotel ahaan waan soo dhaweynaa dani number 1 inay adeeg soo kordhisay adeegaasoo bulshadu u baahan tahay talabaadna inay qurux soo kordhisay oo magaalada ay ku soo kordhisay qurux ta saddexaadna inay ku soo kordhisay shaqaale ka shaqeyn doona goob sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa u soo dhaweynaya oo u ducaynaya inay dayax shirkadda daabacada casriga ah ee dayax ay ka shaqeyso magaalada Berbera sidoo kale waxaan ku qanacsanahay inaan aamanaya adeegyadeeda runtii laga furay ama shirkadda dayax jad waxay soo martay ama waxay buuxisay shuruudihii ee wasaaradda ganacsiga haday noqoto laysansigii iyo dhammaan wixii kale adeegyada looga baahnaa ee ku qaban lahayd adeegan runtii maamulaha oo aan aad u furfurxoon Cabdiraxmaan waa soo dhaweynaya shirkadda daabacada ee dayax jad ay ku soo kordhisay magaalada Berbera oo runtii loo aad looga baahnaa farxad weyn bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ka soo qayb galno xafiiskan bilicda san quruxsan habaysan ee ganacsigan maanta halkan aynu xadhigga kaga jarayno ee dayax jad oo runtii waxa weeyaan sida aad la socotaanba magaaladeena imaka horumarkeedu wuu kordhayaa dhinac kasta ay tahay tanna waxay ka mid tahay ganacsiga soo kordhay iyadoo ayaamahan dambe ama bilahan dambeba ganacsi fara badan oo kala duwan uu ku soo kordhayay gebigebida halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan ah mulkiilaha meheradani ka furay magaalada Berbera dayax jad furitaankeedii ugu horeeyay waxaanu ka aasaasnay annagoo ah xubno isu yimi maalkoodii iyo hantidoodiiba geliyay 2019kii magaalada Burco waxaanu daah furnay oo qaybtan printinka ama digital print service-ka aan ku soo korinay 2020kii oo aanu iyadana ka furnay magaalada Burco
ان maanta halkan waxaanu runtii aanu yadanaanu ku fureynaa qaybtii weyneed ee labaad magaalada Berbera halka laga hadlayo maanta muddada labada sanadood ee aanu ku talaabsanay waxa ka shaqeeya oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad gaaraya 100 qof ee maanta waxaanu halkan ku baan soo bandhigaynaa service dhameystiran printer digital iyo stationery dhameystiran waxaan ugu dhamaanba xarunta ay ku leedahay Berbera iyo Burcaba discount bisha koobaad ilaa afraad 400% sodonayaan bulshada Soomaaliland aan leenahay waxaan idin sameynay qiimo dhimis ballaaran Xamse Axmed Ciid wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika magaalada Berbera